haddii aad leedahay youtube channel balse aadan garanayn in fiidiyowashaada iyo qaabka dadkaada iyo kugu soo heraan dadka ku daawada qaabkay kugu soo heraan mar walba kugu daawadaan haddaadan garanayn waxaa adkaanaysa in youtubekaada aad horumarka gaartid. Halkan waa soomaali online maya, halkaad nooga barateen mar walba inaan kugu soo gudubno sida onlineka lacagta loogu sameeyo. Youtubena waa meel online ah oo lacag loogu sameeyo adigu aad garanaysa. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago channelkayga maanta qaabka iyo siday wax yihiin, rabaa inaan kutuso iyo qaabka viewska iyo loo helo iyo dadka subscribeska maca si loogu helo. Waxaan rabaa inaan kutuso hal video keligiis 153 subscribers, oo hal video keligiis saa ogeyn leer inaan kutuso. Marka waxaan rabaa aan isla soconno. Halkan waa channelkayga, waa Soomaali Online Man, waa channelka hadda daawanaysid. Meesha hadda kutuso waa back ending, waa back ending meel qof walba arkara maana back endiga qofka channelka micnaha isaga maamulo unbaa mar walba arkara bisiga. Waxaan rabaa marka waxyaalaha ugu muhiimsan marka channel bilaabaysid, horey channel bilow bi qof ku bilaabay aad iyo aadta channelkaada inaad horu socosiisid, balse waxaan rabaa channelka qaabka ugu fiican oo loogu xeenayo inaan rabaa inaan micnaha horumarkiisa ku gaarsiiyaan rabaa aan ku tuso si micnaha adigana aad uga faa'iidaysatid, maadaama de channelkaada uu yahay mid cusub waxyaalaha ku muhiimka mar walba xoogga saarsan inaan ku tuso. Number 1, haddii amaqan aad fiirisid mar walba u fiirisid waxaad arkaysaa YouTube search iyo browse features iyo other YouTube suggested videos channel pages others markaas amaana intaan raamaynaysa inaan ku kala sheego si micnaha adigana ay mar walba marka bishii dhamaato ama dad video soo gelisid waxaa la sameeyaa badana video hadda soo gelisid oo videogaada isbuuc ku jiro waxaa la sameeyaa back endiga la yimaada overview aa la yimaada. Meeshaan hadda ku tusaayo meeshaan overview-gi marka channelka imaadid studio.com channel marka imaadid channelka la kortaga markaas videoyashaada la kala fushaa qaabka iyo siday yihiin markaas waxa kala goonaysaa marka videoyashaada xaalka meeshay ku sugiyeen iyo sida xaaladoodu yihiin. Marka haddii marka ay tahay youtube search meeshaan ay ku qoran tahay oo 50 tahay halkan ay tahay baro sifta oo 29.7 tahay micnaheedu maxaa weeye halkan waxa ku qoran waa traffic source oo micnaheedu yahay dadka kusoo booqdo meel ay kaasoo arkaan iyo meel ay kaasoo helaan. Waayo youtube waxay leedahay algorithm wax lay leedahay oo mar walba videogaada kor u qaadaya. Haddii videogaada rankingkiisa uu fiican yahay ood adiga monetize garayso ku fiican micnaha aad kii kaleeta keywordkiisa iyo titlekiisa wixiisa iyo thumbnailkiisa wax dhan isla wataan wax dhamaalaba ay wataan markaas youtube waxa weeye waxay youtube algorithm wuxuu door bidayaa inuu bahalkaada recommend gareeyo videogaa dad badan u sheego oo suggested videos ku daro oo micnaha meeshaan suggest videos uma iman doonaa. Suggest videos haddii aad leedahay maxaa waaye suggest videosna suggested videos iyo kaleeta waxaa la yidhahdaa kuwaas waxa weeye waa markii lagu soo helay barus feature waxa weeye youtube search hortaan ku hormaray. Youtube search waxa weeye markaad daawanaysid adiga aad soo dhigtid video soo dhigtid oo qof intuu meeshaan imaado meeshaan meesha wax lagu qoro waa channelka lagu qoro oo qof imaado oo ku qoro sidee saas lacag loo sameeya oo micnaha videogaada midka ugu horeeya uu noqdo oo kusoo dhufto taas waxaa la yidhahdaa youtube search la yidhahdaa oo waxa weeye qofkan search ku helo oo waxa weeye adiga waxaa samaysay qaab waxaa samaysay videogaada titlekiisa iyo descriptionkiisa iyo tagsiga waxaa ka dhigtay qaab lu sahlan oo lagu soo heli karo targeted keywords waxa laa jiro yaad samaysay marka youtube search kaasa la yidhahdaa. Midka ku xiga hadaan u imaano waa browse feature. Browse feature waxa weeye qofka oo youtube dhex joogay oo saan iska scrolling sameynaya iska fiirinaya videoya iska fiirinaya yaa kaada arkay kaada markuu arkay marka kaada waa ka helay micnaha titlekiisa ama wuxuu ka helay kaleeta wuxuu soo jiitunba meeshaas ku arkay wuu kusoo dhuftay wuu daawaday. Ada youtube features waxa weeye youtube features waxay leedahay waxay leedahay waxyaala badan oo ay kaleeto waxay waxaa laga yaabaa ay kaleeto in dashboardku maxallahay meesha uu daawanayo iska tuso youtube features aa jiro macnaha caawiye youtube ayada waxay sameysaa platformkan wuxuu sameynayaa user friendly waxa la jiro user behavior waxa la jiro kulli dad garanaynin oo ah su-aalaha hadda video ka sheekeynaya sida Fiverr lacag looga sameeyo aad ka daawatid wuxuu ku tusayaa video kale hoos kugu tusaya oo ah sida Fiverr lacag loo sameeyo ada youtube la yidhaahdo iyadana waxaa kaleeto lasii dhahaa suggested videos oo ah adoo daawanayo markaa telefoonka ku daawanaysa qaybta hoose ama adoo laptop ku daawanaysa qaybta geeska waxaa kaaga soo baxayo video kaleeto oo isleh oo macnaheedu yahay suggested waa mana marka youtube markaa daawanaysa maadaama wuxuu leeyahay kan aad daawanaysid midkana way isku title way isleeyihiin inaad ka heshaa laga yaabaayo bal daawo ku leedahay marka waxa weeye waa suggested la yidhahdaa waxa weeye suggested weye
hadda waxaa arkaysaa meeshaan in meesha ku qoran 25.9% from YouTube recommending your comment, oo macnaheedu yahay waxaa ii shaqaynaya algorithmka YouTube ii shaqaynaya si fiidiyoyaha ay meel u gaaraan. Marka taas marka waxa weeye waa mid la rabo mar walba qofka YouTuberka inuu xoog saaro. Adiga maanta haddaad channel cusub bilaabatid waa aad u sahlan tahay kuwaas inaad samaysid channelkaas. Hadda annaga waxa weeye Soomaali online mare kulli 3 bilood inuu jiraan laga yaabaa, ma hubo 3 bilood laga yaabaa, 3 bilood anaku jiraan over, waxaan ku dhownahay kaleeto inaan meel gaarno. Waayo hadda waxa arkaysaa 50% dadka annaga yaa waxa weeye YouTube search naga soo helaya, dadkana daawanaya halkaas naga soo helaya. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaab markaas adiga xataa ugu faa'iideysan kartid si micnaha uu u noqdo wax ku anfaco, oo waxa weeye 153 subscribers hal video bas kesh video ma arkaysaa 3,113 views helay ilaa intii la publish gareeyay oo lasoo dhigay 153na waxa weeye waa subscribers oo hambar kusoo uu keenaysaga. Marka waxaan rabaa marka inaan kubar maadaama videogi intaas marka uu keenayo waxaan rabaa adiga inaan ku baro mar walba ka faa'iideysid meeshan online mana kaaga faa'iideeyo Soomaali online mana kaaga faa'iideeyo sidii aad uga faa'iideysan lahayd mar walba ood u ahaan lahaa channelkaada mid hore u socdo. Oo hadda cashiro kalaan kasoo wadnaa dad qaarkoodna waa iga codsaday inaan course kasoo diyaariyo, balse kulley waxaan kasoo diyaarin doonaa qaabka hadba dadka yihiin hadday tahay koorsas waxaa laga wada diyaarinayo oo waqti dheer la gelinayo oo wixii dhamaalaba in depth gudaha loo galayo oo wax walbana banaanka lasoo dhigaya. Kulleysha idinka ay ku xiran tahay video adiga daawadaha, haddii aad marka cunaha inaad lacag ka samayso YouTube-ka waxaad u baahan tahay in lagu garab qabto, annagana diyaar u nahay inaan ku garab qabanno. Haddii marka garab qabashada aad diyaar u tahay Instagram-ka annaga akana kusoo dhigayaa, Instagram-ka fuula iga soo dhig, halkaas waxyaalaha soo dhigaa channel-kana subscribe saar mar walba aad u noqotid wuxuu soo gudbiyo qofka soo qaba qaato videogana like saar sagana si dad badan u gaaro walaalaha muslimwalaha Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa marka si micnaha aad hadhow aad financial freedom xorriyadda dhaqaale saa u heshid, yaan rabaa in micnaha aan ku tuso sida YouTube-kan wax loo soo geliyo. Dad badan waa arta dad meel badan YouTube in lacag sane waa arta, balse ma garanaysid qaabka looga sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaabka looga sameyn lahaa mar walba, halkan aan kugu soo gudbiyo adigana ka faa'iidaysid. Hadda meeshan waxaan arkaysaa traffic source, waxaan arkaysaa 48 saac lasoo dhaafay, arkaysaa meeshan traffic source views-ka 67.6 inay ka imaanayaan YouTube site. Boros Future waa ku sheegay waxa weeye adigoo YouTube-ka dhex wareegaya iyo ishaada qof ku dhacaya saasna ku daawanaya. Ada YouTube Future waa kana direct unknown ee channel biz direct unknown waxa weeye noqon karaan wuxuna dad asxaabtaada oo macnaha aad u dirtid ama Telegram ka soo raacan ama WhatsApp ka soo raacan noqon karaan channel biz, waxay noqon karaan meelaha kale oo adiga xataa ku sheegay gareysid oo isleeda su'aalaha hadda Instagram ama duq ka soo raaco channel biz ama noqon noqon karaan iyaga. Marka haddii marka aad aragto waxyaalaha inaan xoog soo saarno waa inaad video-kan like saartaa si micnaha oo wax badan oga heshadiga. Halkaa marka waxa arkaysaa views from impression, impression-ka waxa weeye qofka markuu video-gaad marka hore ish ku dhufto oo ku soo dhufto soo galo. Tusaale ahaan waxa arkaysaa dadka qaarkood isma lahan damba neelkooda iyo waxaan islahayn iyo waxaan islahayn iyo kaleeta batsdoorbayo contentiga lasoo gudbiyo meeshaas, balse saas xoogaaba laga yar fahmay waxa fiican damba neelka waxaad ku sheegaysid inay ahaadaan wixii gudaha ku jira. Marka qofka marka waxaa dhacaysa inuu gudaha joogo, laakiinse dadka kulli ma joogayaan mar walbo kulli dad waxay samaynayaan qofa imaanayo oo videogaada kusoo dhufanayo. Marku qof videogaa kusoo dhuftana marka wuxuu arkaya wixii uu soo raaday inuu meeshaan ka helin marka wuu noqonaya arkaysa markaas taas bouncer rate-kii hoos u dhigaysaa oo waxa arkaysaa click through rate lidaahaas waa sidoo meeshaan waa 17. Haddii marka click through rate-kaada mar walbaba calaamay total channel-ka marka mar walba waxaa muhiim ah in uu 50 ka koreeyo. Adiga calaa video 17 iyo calaa video 20 duu yahay waa still very good as man saa ma xumo waa iska fiican tahay oo waxa weeye maato tahay qof cusub oo koraya. Marka haddii marka aad rabto inaan waxyaalahan soo gudbino qaybta commenta lagu reebisaa mawduuca asleeda xoogga lasoo saarana xooggan soo saareyna waan soo gudbinaynaa. Haddii marka aad leedahay casharo YouTube u baahan tahay inaad video sii daawatid, videoyada gadaal dhamaan ku dhigaya videos aad daawan kartaa halkaasna YouTube-ka jaanigiisina ka bilowdo waa macquul. Videoyas oo ku anfacaya daawasagana.